هذي دهردا أم بالله يكشك ماش هذا xarunta goobaha ee magaalada Hargeysa waa goob ay ku jiraan caruur tira badan oo dawladdu ay mas'uul ka tahay isla markaana ay soo magacowday maamulka xaruntaasi gacanta ku haynaya hadaba xaruntaasi ayaa waxa laga soo sheegayaa inay ka dhacaan xadgudubyo ka dhana caruur gaar ahaan gabadh kamid ah gabdhaha halkaas ku jira xadgudubka gabadhaasi yar ku dhacay ayaa waxa lagu eedeynayaa in maamulka xarunta goobaha ee magaalada Hargeysa ay qariyaan oo habda furnaan ay ugu soo bandhigin hay'adaha sharciiga iyo cadaaladda sida uu noo sheegay abaha dhalay gabadha yar ee dibanaha iyadoo dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadamaha oo markii kiiskaasi ay heleen hanjabaad iyo la kulmay cabashada ugu dambeysay ee xadgudubka ama faraxumaynta tilmaamaysa ayaa waxay soo ifaxday in loo geystay gabadh yar oo da'deedu ay jirto 13 jir ilaa 14 jir oo lagu magacaabo Cawo Xariir Raage aabe Xariir Raage waa oday waayeela oo dan yar ah isla markaasina hore uu indhalaa balse tamarucaad indhaha lagu qalay dhawaan helay xaaska caruurtaasi u dhashayna ay ka xanuunsanayso isla markaasina degan xaafadda Stad House ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in inantiisa oo xarunta agoomaha si sharciga waafaqsan ugu wareejiyay ay kufsadeen rakab badan hal qof isla markaasina laga qariyay xadgudubka inantiisa ولا كعي uuna ogaaday iyadoo gabadhiisu ay leedahay uur 5 bilood ah maamulka xaruntaasina aanay waxba u sheegin aabe Xariir Raage ayaa waxa uu ka cabanayay in maamulka xarunta agoomuhu ay ciqaab uga dhigeen in aanu dib u arkin inantiisa xadgudubka lagu la kacay iyo sidoo kale gabadh kale oo xaruntaasi kaga jirtay kuwaasi oo loo wareejiyay meel ka baxsan xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa sida uu cabashadiisa ku muujiyay inaan laba hablood iyo inaan ayaan geeyay xarunta agoomaha madaba ay hooyadna xanuunsanayso maskaxda ka xanuunsanayso aniguna waan idhalaa aba markaa ishana mahlan la igu jaaxay bari dhawayta dar ilaahay oo ay igu jaaxeen ee waan idhalaa sidaa darteed baan u geeyay aan sida halkaas aaday ay xanaano iyo in daryeel ay ku helayaan in xarunta dawladda arintan uu shabcaan baan maqlay dabadeedii ilaa 20-keedii ayaan maqlay 8 bilood ka horna way dhacday waa xaamil minka imay sheegin jimce kasta waan u tagayay jimce kasta waan u tagayay imay sheegin shabcaan ilaa 20-keedii meelahaas ayaan ogaaday anigu in waan tagay xafiiskoodaan tagay dabeedna waxaan dhay in inanta tan labada hablooda weyn weeyaano in uur bay leedahay ma ogtiin haa bay yidhaahdeen waan ognahay bay yidhaahdeen waxa igu yidhi islaanta caasha caasha weyaan islaanta xarunta haysata ka xafiiska jooga wuu ii sheegay 8 nin bay noo sheegtay bay tiri inantu 8 isku meel meesha waa xerada gudaheeda xerada ay seexdaan adan garaysa iyana dabaday ka dhacday bay yidhaahdeen waxba kama jiraan dabad waa gudaha xoogagaalana waa jimce kastaan u tagayay iminka intii xaalad daran u dhacday dabada uga saartay aqoolada maamulka way qariyeenba xataa waxay gaadheen inay inanta laga soo ridoolma oo dhakhtarku ka diiday ayay gaadhay dahrada uun baa la iga sheegay meeshoodu waxay yidhaahdeen in mid baa qirtay bay yidhaahdeen inta kale may qiran haddaba garanaysa in midkanina in waa kana dee inanta aan u dhisin ma aqbalin sharcigu miyuu dhigayaa baan sharciga diinta islaamku miyuu dhigayaa noo nintu wax ku saday aadhade haddana la yidhi in miyaynan islaam hayn baan ku waxaan la socodsiyay haadii ay qusayn jirtay oo waxba ii dhaqaajin waaye midna waxba waa ii dhaqaajin waayaa sidaa daraaddeed waxay igu kaliiftay inaan islaamka aan de ka sheegto dantayda si cagoona ay u hesho xaquuqdeeda anigana wax la igu qabto oo aan caruurta yaryar meesha ugala soo baxo tii kale halis ku jirta tii yarayda kale inan tii kale mar kale aabahani waxa uu dawladda ka dalbanayaa inay xilis ka saarto gabadhiisa cawo oo ay cadaalad hesho isla markaasina laga caawiyo inuu dib u helo caruurtiisii kale shalay baan u tagay iigu yeedho baan idhi waa lay diiday doraataan u tagay iigu yeedho aan arkay waa lay diiday waxaan dalbanayaa dawladda iyo wixii islaam ah arrintaa wixii kala qaban karaya meel aan caruurta wax ku isugu urursado iga taageeraya ee islaam ah
مد بتشوقي مد جودة شوقة ذا وحن عطنا يا إن عرور تاو حلا يقال قبته إن أقولنا عدالة ضايها شكوها علينا الله مريه شرع جودة أيان عطنا يا تلفزيون كون كيبل سيدو كلا وحل لها اللي حمدي محمد خليف وأهل التلية شرعي إسلام مركزنا كترسن محد كهريسن وكالمة شرعي سينا يا أبها كعبنا يا ليبك جبدي سحرون تاعو مها كتشرتي لوجستي شرعي قال هذا محد كني وحي ورقضها كيسس كاس الحريراي وقرن عيدا مذا بوليس كحافيس يد الدولة دا كوش قضله سكيس كحد جدوب كاي عول لوجستي عدار الله وهلو تاسيو كنتي إن دوان شنويل أو قاركود لشيغي إن دا دودواي كير تايشان يطبون سانو اللو حرا حد قدوب كعوال لو جيستي كود عايتو دبا بلود كهر كواسيو هاتن نسي اي ديدا كوچرا سيدا اي شيغين قارينا دا محاد كهوريزان وحالانو دا حجرسيي حرير حرير راغي أو أه دبانها دبان تا بهين كيسكي نوغو رمي طروفاكو قدامان ايغني وحويان ده حتى وحن نور يعني هويجي سواء ليا بس يعني ديا بالعيد ما أنت هذي هذا ده أرك لو أدون أرجع حيسو هلكو كنوا لي هاي حاس كيس يوالن وحن نوش يعني أنا ملا وح كبل أبي حتى أنا قرنينين ظروفه كوك ده من الدقالة يمحى هذا إن عند هلبة مكا كيس كا إن حرير ووحيابا ولا الآن عاوني نواسدا وأنا شقضي هذا وأنا وحيابا عن كعاونه شعب كين تبالس وحيابا سويت إنه حكمي ذا كو إن حرون إن هوجان كيس أي دي ذا يوم هذا قابتي بارست الدنيا ده إن كيس كي أي سد ما يسترانو بعده ويا كيس كذت كأيم كله هي وحويا وعرور وأنا عرور أي أذكر هاي كيس كان وقتي ده ودعيت شذا ذكر شيء يعني والد كي يوم هذا ذكر حرون طبعا إن أي حل جا فلك كيس كران لا با ولا الواحد كلام سوي كذا نوع كم ذا إن وزارة دهن أي دحرير كلا شق كلا دحيه سيد توس سيد تضم بس إن دور كودي أي عياران أو كيس كان سيد عدد ما أي كله هن تهاي ده كيس كي يبادس يسيسي إن تهاير عو أي أهير له العدالة لقى ولا شقيه إن مامل كي حرنتي أقامه ده إن أفضل كيس كي إنه كغيب غاتا بادستي إن محي هذا سيد له للهدف كفل كنوع عاسة ده أرحن درة ده أكو كعي إن محي هذا شرع الهر كانوا تلفزيون كهون كيبل سيدو كلا وحو لحريري عاشي قالب وح قاسمها مامولك حارون تاقو مهاي مقالة دهار جيزة برسو وحي شاكتاي إن كيس كاسي وباري تان كتيرو آني دونين إني حاتن كهدشو يا مهان لحوري جيسان إيسا بد سوشيال ميديا أنك وحبكو ما ناندرسان سببتا نانو درساني وحوهيان هي أدهي شرعيقا أي أرن تورتالا إنت إلهي كسو كيسا إران تان أنا أهوية إنتي هلكن شوكتو أنا مسؤولية دي دو قربه إذا سارنتهاي أنكو كما هردعينا هي أدها شرعيقا أي أرن تاقا عانتكو هيا وحاك كليا أنو كود دالينا إنانو إران تا حقوق وحيلي أدهاي أنو هلكي دردقنو danka kale televisionku hoon cable waxa uu la xiriiray wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland oo ay hoos timaado xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa maxamed salebaan umar gaasimaha waaxda xog isgaarsiintee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu ay sharciga la tiigsan doonto cidii falkaasi kula kacday caa waxari raage qadiyada ilanta 13 jirka ah ee dhibaatooyinka ku dhacday ee ka tirsanayd ardayda xarunta agoomaha ee Hargeysa rutti waa mid aanu aad uga xunnahay qadiyadaasi waa mid baaristeedii imika socoto wasaaradahaana ma jecelin inaannu ka hor dhacno baarista ay wadaan laamaha amniga iyo dambi baarista iyo hay'adaha garsoorka iyo cadaaladdu labadaba hase yeeshee markii warka arintan soo isbaxay ama uu soo gaaray wasaaradda waxbarashada iyo sayniska wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane axmed maxamed diiriye waxa uu saaray gudi arintaas oo baada soo darista dabagal ku sameysa xaqiiqada sidii ay wax u dhaceen iyo arrimihii ku xeeraa labadaba qodobka labaad waxa uu sameeyay waxa uu soo saaray wareegto een wareegtadaasi go'aamada ku xusnaa waxa kamida in ay faraysay dhamaan maamulka goobaha waxbarashada dalka in iyaga oo gudanaya waajibaadkooda shaqo ay muhiimad gaar ah siiyaan ka warhaynta iyo ilaalinta badqabka ardayda in ay arday kasta oo tacadi la kulmay ay warbixintiisa dhaqso ugu soo gudbiyaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo hay'adaha awoodda sharci u leh in ardaygu helo adeeg caafimaad iyo mid sharci labadaba waxaanu si adag uga soo horjeednaa in iyada oo looga faa'iideysanayo dana gaar ah caruurta lagu la kaco xadgudub xadgudubkaasi ha noqdo mid jireed ha noqdo mid maskaxeed ha noqdo mid niyad ahaaneed
تعدي كسته او نوع عاصه سيده او ارغيه نوغه سهور جدنا ان وحانو هلكن كعديننا ان تعدي كسته او كدنا ارديده لو مري دونو طريقه شرعيه او كليا تاس معنيهد waxaa weeye waxa reeban in lagu xaliyo hab dhaqan kasta oo leexsan oo luminaya daahfurnaanta hanaanka cadaaladeed ee dibanaha taas macnaheedu waxa weeye inaan lagu xalin doonin hanaanka leexsan ee geedka ama aan waafaqsanayn shuruucda iyo maxkamadaha dalka mas'uuliyadda ilaalinta badqabka ardayga waxa ay saaran tahay maamulayaasha iyo macallimiinta goobaha waxbarasho ee dalka sida darteed mas'uul kasta oo qayb ka ah xadgudubka ama tacadiga ardayga ku dhaca ama sameeyay dayac maamul waxa la marin doonaa talaabo sharciga waafaqsan waalidka inantan dhalay gaar ahaan aabaha waxaan u sheegayaa inuu ku niyad samaado garsoorka iyo sharciga dalka isla mar ahaantaana uu niyadiisa ka saaro shaki kasta oo ku abuura oo ku aadan inuu heli waayo cadaalad aabahaas hadii uu baahdo kaalmo sharci ama adeegyo sharci oo arrinta ku aadan ama uu weydiimo kale oo u baahan in laga jaahil saaro ama uu taageero kale u baahdo waxa u furan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo la soo xiriiri karo xilli kasta iyo goor kasta sagal Bildiq Ahmed Hunkeebel TV Hargeysa.